oo in kasto kulankii hore ee guldarro la kulantay kulanka galabta maxaad rajaynaysaan ee bismillaahir rahmaan rahiim hadii aan anagu maybo waa konfur galbeed ee kulankii hore kulay wali ka dhamaaday maybo dadka dhan ogeyn laakiin insha Allah ka maybo rajaynayaa guulo rajaynaa insha Allah ilaahay daraad waata markii loo fiirsho ciyaartii hore ee ciyaar qurux badan ay konfur galbeed soo bandhigtay in kasto hal gol ee odirqiya ee in kaga adkaatay banaandir marka kulankan isbeddel ka rajaynaysaa ciyaartoodeen sameeyaan maadaama aanu jarmay garad yar fayl ah bandhignay yartaas yar bamaninaa inuu yar fayl ah daween isbeddel fayl ah taween insha Allah maanta may barajaynaa guulo rajaynaa insha Allah aan andoon ku dajino yartan qaadno bay dhawna jeen insha Allah goobta ciyaarta galabta maxaad ku saadaalinaysaa may ba ka saadaalay insha Allah wada 4 iyo 4 4 ha oo ku furgo bukaad kaanis ha insha Allah dadu ma santa era kara yasna jicilan soo dhaweeyo sida muuqata waa koofur galbeed oo calankii koofur galbeed ayuu ku labisan yahay ee ku soo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed garabta Jubaland ayaad wajahaysaan waana kulankii labaad oo inkastoo kulankii hore ee guldarro la kulantay kulanka galabta maxaad rajaynaysaan ee bismillaahir rahmaan rahiim hadii aan anagu maybo waa koofur galbeed ee kulankii hore kulay wali ka dhamaaday maybo dadka dhan ogeyn laakiin insha Allah ka maybo rajaynayaa guulo rajaynaa insha Allah ilaahay daraad waata markii loo fiirsho ciyaartii hore ee ciyaar qurux badan ay koofur galbeed soo bandhigtay inkastoo hal gol ee odirqiya ee in kaga adkaatay banaandir marka kulankan isbeddel ka rajaynaysaa ciyaartoodeen sameeyaan maadaama aanu jarmay garad yar fayl ah bandhignay yartaas yar bamaninaa inuu yar fayl ah daween isbeddel fayl ah taween insha Allah maanta may barajaynaa guulo rajaynaa insha Allah aan andoon ku dajino yartan qaadno bay dhawna jeen insha Allah goobta ciyaarta galabta maxaad ku saadaalinaysaa may ba ka saadaalay insha Allah wada 4 iyo 4 afri ha oo ku furgo bukaad kaanis ha insha Allah dadu ma santa era kara yasna jicilan soo dhaweeyo sida muuqata waa koofur galbeed oo calankii koofur galbeed ayuu ku labisan yahay ee ku soo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed garabta Jubaland ayaad wajahaysaan waana kulankii labaad oo inkastoo kulankii hore ee guldarro la kulantay kulanka galabta maxaad rajaynaysaan ee bismillaahir rahmaan rahiim hadii aan anagu maybo waa koofur galbeed ee kulankii hore kulay wali ka dhamaaday maybo dadka dhan ogeyn laakiin insha Allah ka maybo rajaynayaa guulo rajaynaa insha Allah ilaahay daraad waata markii loo fiirsho ciyaartii hore ee ciyaar qurux badan ay koofur galbeed soo bandhigtay inkastoo hal gol ee odirqiya ee in kaga adkaatay banaandir marka kulankan isbeddel ka rajaynaysaa ciyaartoodeen sameeyaan maadaama aanu jarmay garad yar fayl ah bandhignay yartaas yar bamaninaa inuu yar fayl ah daween isbeddel fayl ah taween insha Allah maanta may barajaynaa guulo rajaynaa insha Allah aan andoon ku dajino yartan qaadno bay dhawna jeen insha Allah goobta ciyaarta galabta maxaad ku saadaalinaysaa may ba ka saadaalay insha Allah wada 4 iyo 4 afri ha oo ku furgo bukaad kaanis ha insha Allah dadu ma santa era wata ay soo roo adigana ku soo roo telefishinka qaranka era ka waran dareenka ciyaarta koor kulankan oo la filayo goor la baasto sida ay muuqatana waxa taare koofur galbeed aad iyo aad heer koofur galbeed ah waan iidan ka faraxsana maadaama telefishinka qaranka Soomaaliya wareysaday ma waayay koofur galbeed guulan rajee koobkana ma rajeenantii koonfur galbeed ka jeejiyeena madaxweyne lafta gareena gacanta ka saarnay inoo balan ee Jubaland geeka meey waa dharbaash ku la geeka inta geeka ku dhawaana kulanka waa kulanka labaad oo koonfur galbeed ciyaarayso wareeg gurbiyada hal kulan ayaa u haraya marka galabtana ciyaartuna way ka duwantahay ciyaarii hore Jubaland sidino kale guldara ayay la soo kulantay kulankiidii koowaad marka ma la oran karaa waa ciyaar labada dhinacba aan la saadaali karin maantani ciyaartan aad iyo aad u kulushahay maanta waxa dhiggeen waa kacsan xamaasadeena maanta waxa ma sahlan maanta waxaan rajaynaynaa guul koonfur galbeed guul aan u rajaynaynaa do ilaahayd waxaan ciyaartan ku saadaalinayaa maanta inaan ku badeyno saddex iyo eber koonfur galbeed oo saddex ku badeyneys oo guush ku raacda maanta anigaanu guuleysanayna koobkaana ballan waa inaan shaati guduud aan ka dejino garoonkaas wataay soo adigana ku soo roo telefishinka qaranka ee ka waran dareenka ciyaarta koor kulankan oo la filayo goor la baasto sida ay muuqatana waxa taare koofur galbeed aad iyo aad heer koofur galbeed ah waan iidan ka faraxsana maadaama telefishinka qaranka Soomaaliya wareysaday ma waayay koofur galbeed guulan rajee koobkana ma rajeenantii koonfur galbeed ka jeejiyeena madaxweyne lafta gareena gacanta ka saarnay inoo balan ee Jubaland geeka meey waa dharbaash ku la geeka inta geeka ku dhawaana kulanka waa kulankii labaad oo koonfur galbeed ciyaarayso wareeg gurbiyada hal kulan ayaa u haraya marka galabtana ciyaartuna way ka duwantahay ciyaarii hore Jubaland sidino kale guldara ayay la soo kulantay kulankiidii koowaad marka ma la oran karaa waa ciyaar labada dhinacba aan la saadaali karin maantani ciyaartan aad iyo aad u kulushahay maanta waxa dhiggeen waa kacsan xamaasadeena maanta waxa ma sahlan maanta waxaan rajaynaynaa guul koonfur galbeed guul aan u rajaynaynaa do ilaahayd waxaan ciyaartan ku saadaalinayaa maanta inaan ku badeyno saddex iyo eber
كوفر قلبت أو سدح كوبدنيس. أقولش كرادة. آه أقولش كرادة. ما تنقى أنا أقولي سنة كوف كان بلان وين شات جود أكيد جينا كروكاس. هذا ما سنت. أيها. ما سنت. وتا يسرو أديك أنا كسرو تلفيش كقرن كا دا كورن درن كا عارت كور كلن كان أو الفيلا ينجر لباستو سد مقتنا واحد ترى كوفر قلبت. أيها. كوفر قلبت هذا وان إيري دان كفر عسنا ما دام تلفيش كقرن كصومال إيوار سلاي ما واي كوفر قلبت قولان رجع. كوب كنا ميرجعنا أنت كونفور قلبت كذا جينا بده حيل لفت غيرنا قانتك صارنا إنا وبلان إيه جبلان نجيك ما يبغى أرباش كله جيك أنت جيك كدوانا كلن كوا كلن كل بعض كونفور قلبت عيار الصو وريج جروبي ده هل كلن أيه أهرا يا حد مركا قلبتنا عيارتنا ويا كده وانت عياري رجبلان سيدنا كلا جل درا يلا سو كلن تكلن كده كوا مركا ما لورن كرا وعيار لبعض نعبا عن لسادلك ما أنت نو عيارتنا أيه هذا وكلشاي ما أنت عاد ييجين وكحسين حماسة دينا ما أنت عاد مثلاً ما أنتوا حرجينا نقول كونفور قلبت قولنا ورجينا ندو إلهي حان عيارتنا كسادة علينا يا ما أنت إنا كبرنا سدحي إبر كونفور قلبت أو سدح كبرناس أقولش كرادة آه أقولش كرادة ما أنت نقول نقول سنة كوب كان بلان وين شات جود أكيد جينا كروكاس هذا ما سنت هذا ما سنت شنو هذا جنا تجريش كونفور قلبت حمد إم كرونك إم كا يكبدين مكلفير شو سعدة سعدة إنه كرونك لسيجليو كورن عيارت قلبت هذا جنا إن شاء الله قربت من رجاي أرتكو أفريقيا البيت وحل أو زايد دسم واي أو ميبوها خلقن كفيلة أو إيشي أدن أركور واي مامل قبليات يقولن كبنادر كان كفيلو لكن مي من رجاي إن شاء الله كوفريقيا البيت تي هوري لقوات كادي تم من رجاي هنقول إن شاء الله سادالين مكان اسكدي ميبا سادالين هي انتي أو لمي أو إبر كبادي وكوفريقيا إن شاء الله ماتاكي كسرو تلفي قران كاتا غير كوفريقيا البيت كورن عدارت قلب فوقدوا ابو فرح سنه حرجينا ان رين ان شاء الله جبلن بعد سيدان او سيدنا كل كلن كرغول دره كلنت كلن كان حرجينيس كلن كان حرجينا ان اقول ان شاء الله حد سلان لسعيات مركه وحا كسادالنا شنيو ابر اقول شكرا حكوفك اي واتا وما ستا